إلهي ما محد له سوق روح بدن أو قولي كل ده هن تهاي إنه وصل قبل قبل يي مدرشي كل كيشناد مدرشة كرسوري عشا أو استديو لباتن كي يستقالي لباتن كا أربعية خميس مدرشن إنه وصل ده مرك كوباد وحربا مرلبات إنه محد عديو odayaashi ama gudiga qaban qaabadeeda lahaa ee waqtiga iyo dadaalka iyo juhdiga ba galiyay inay sida tan quruxda badan ay noogu qabsoonto inoogu soo gabagabowdo mar labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii madashan bilay ee quruxiyay ee ku bilay aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo cilmi baaristii ay halkan noogu soo bandhigayeen muddada labada maalmooda runtii waxaan isleeyahay waxay ahayd madashii ugu xiisaha badnayd madalihii aynu qabanaynay waxaana keenayay mowduucyada laga hadlayay iyo sida loo soo diyaariyey iyo sida ay uga turjumayeen waaqica iyo xaaladda aynu maaragtay ku shaqaynayno runtii waxaan isleeyahay wax badan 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 baa laga bartay marka laga soo bilaabo arrintii ugu horreysay halkan lagu soo jeediyey iyo doodii iyo wixii tooska u taabanayay shaqada aynu qabanay la xidhay halkan lagu soo bandhigay arrintii la xidhay xukunada iyo asbaabtooda iyo manduuqa iyo xukunka laftigiisa waxa go'aanka ugu dambeeya uu noqonayo iyo xukunadii ay maxkamaddu soo saareen ee halkan tusaalaha laynagu siiyeyno halkan ku aragnay waxa weeye muraayad aynu si fiican isugu eegi karno inu isugu daawan karno dabadeedna meesha aynu ka aragno meesha u baahan in la nadiifiyo aynu si fiican uga nadiifin karno marka muraayadaasi laynu hor dhigay aynu isku daawanay waxa weeye qofku haddii uu wejigiisa soo dhaqay uu soo foodhaqdo uu soo qurxiyo timaha soo shanlaystay iyo haddii kale si fiican buu halkaa ugu arki karaa marka sawir fiican bay noo ahayd sawirkaa markaa waxaynu ka dhex aragnay haddii aynu nadiif ahayn aynu qurux badnayn aynu timaheenu shanlaysnaayeen wejigeenu dhaqnaayeenu soo kareemsanay waxa weeye waa halkaa aynu ka wadno haddii kale u baahantay waxoogaa inaynu meeshaa ka saxnana waxaynu u baahannay inaynu halkaa ku noqono baasha aynu si fiican aynu isku eegno laynoo soo hordhigay waxoogaa meesha iyaduna u baahan in aad iyo aada loo eego waxay ahayd qaybtii ka dambeysay oo runtii shalayadana aynu ka wada hadalay meeshaasna waxay u baahantay waa halka u baahan inaynu aada iyo aada ugu noqono oo maxkamadaha degmooyinku ay mas-uuliyad weyn iska saaraan oo ay iska hubiyaan oo iska xaqiijiyaan waxa ka soo baxaya waxa ka soo baxaya uu noqdo wax wanaagsan oo sharciga waafaqsan oo danta cadaaladda u adeegaya oo isagana magaxxumo iyo mas-uuliyad darro iyo dembi aan midna u soo jeedin guddoomiyaha iyo garsooraha iyo kaaliyaha maxkamadda fadhiya talaynaga rabaa waxa weeye waa taas weeye arrinta aadka xiisaha badnayd waxa weeye arrinta ugu dambeysay oo barasho laftigeedu ahayd oo garsoorayaxii halkan inoogu soo bandhigaya la xidhiidha waxa loo yaqaana cyber security waa waxay noo sheegay in ereyga cyber loo waayey erey soomaaliya sharciga hadda la diyaarinaya lagu qoray cyber ama amniga cyberka macnihii waxa la xidhay dunuubta la xidhay kombyuutarka iyo internetka yacni waa aqoon runtii fiican baa inooga kordho waxay noo muuqatay inana wax aqoon uma u lahayn dembiyada lagu galo internetka iyo sida ay u dhacaan iyo sida loo caddeeyo iyo waxyaabaha looga baahan yahay waxaa isleeyay dhammaantee waxaynu ka barannay cashar baynu ka barannay laakiin taas waxay nagu sii dhiirigelinaysaa inaynu tallaabooyin badan qaadno oo inaga laftigeenu isweydiino systemka iska aynu isticmaalo iyo qaabka aynu u shaqayno siyaasadaha iyo waxaynu uga baahannahay inaynu la nimaadno siyaasadahaasi waxay nagu sii dhiirigelinaysaa inaynu tababaro abaabulo oo qof walba oo isku deebal inuu wax ka barto maadaama maanta adduunyadiiba ay u guurtay dunidan technologyga ku xidhan marka qofka isagaa naftiisii ayaa xataa khatar gelin kartaa institutionskii iyo hay-adaha aynu ka shaqaynay shaqadeennii ayay khatar gelin kartaa markaa runtii waxay nagu hagaysaa inaynu tallaabooyin badan oo kale oo muhiima qaadno arrintaa runtii halkan yaxay ka baraarujiyey iyaduna muhiimka waxa weye xeerarka la samaynayo xaqiiq weeye xeerarka hadda la sameeyey intooda badani waxay ku salaysan yihiin dhismaha haayo
doodii ka horeysay doodana laga hadlayay kan ka dhalanaysay masuuliyadka dambi iyo madani ee salaano kale intaynu doodaas socontay waxa la soo diray xeerka korontada kaliya dad waxa ka hadlayaa hay'adda korontada iyo ismaheeda iyo masuuliyadkeeda iyo doorka wasaaradda iyo doorka wasiirka iyo doorka agaasimaha iyo doorka laakiin dunuubta ka dhalanaysa lagu ma sheegay kuwa kan kamid yahay cyber security iyo kuwa kale la midkina iyaguna waxay na tusayaan mas-uuliyiinta hay'adaha dawladda jooga waxa ugu weyn ee ka shaqeynaya sidee baa hay'ad loo dhisaa laakiin wixii la xidhay iyo dunuubtii ku xeelay iyo falalkii dhacayay sidee baa looga hortagayaa ama hadhow loogu ciqaabayaa cidda dambi ka gasha waxay u badan tahay inaan la isweydiin marka arrintaas waxay u baahan tahay in lagu baraarugo oo shuruucda keliya aan laga fikirin sideeba yahayd u aasaasaanee laga xisaabtamo waxa ka muhiimsan ee ah dunuubta ka dhalanaysa khatarta amni dhaqaale bulsho ee ummadda ku leedahay kahortagood iyo sida loo maxkamadeynayo iyo sidii loo caddaynayay intaba runtii arrimaha aad iyo aad u muhiima madashana markaa waxaan is leeyahay madal waxay aad iyo aad u xiiso badan maskaxdeennana runtii si weyn u carisay inaguna dhiirigelinaysa inaguna hogaaminaysa talaabooyin kale aynu qaadno dowladda qaybaheeda kalena aynu ku wacyigelino waxaa runtii meel madashatan inooga soo baxay waxaynu ku xisaabtami doonaa wixii halkan nooga soo baxay aynu ku camal furno oo aynu talaabooyin kale insha allah kasii qaadno waxaynu maanta halkan kusoo geysanaynaa madasheennii dhammaan cid kasoo qayb gashay cid kasoo ka shaqaysayna aad iyo aad baad mahadsantihiin madasheenniina waa inoo xidhan tahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.